waxa aan ka mid ahaa maalintii af Soomaaliga qoristiisa lagu dhawaaqay 1972 dawladdii waqtigaa joogtay ee ku dhawaaqday af Soomaaliga qoristiisa ayaa ka mid ahaa waxaan ahaa wasiirka qorsheynta qaranka ayaan ahaa waxaan aad xusuustaa guddigii af Soomaaliga qoristiisa wasaaraddeeda markii hore waxay u soo jeediyeen wasaaradda jaangooyada waan ka hor imid waxay caawisay dhaqankaygii aan ka soo jeeday ee reer baadiye ahaa anigoo dib ugu noqday caruurnimadaydii ayaa waxaan xusuustay marka reer miyigu degayo ee uu meel bannaan degayo haddaanu meeshu degana aanu ahayn oo uu yagleel yahay waxaa la sameeyey waxa la jiray qorshaa la samayn jiray oo geela halka uu ka soo jeesanayo badaba la dugsado oo laga yara fogeeyo guriga aqalada aroosyada iyo meel gooniya la dhigo halka islaanta reerka ugu weyn meesha ay degayso waa la qorsheyn jiray si buturuqa la isaga bedeli jiray marka hal qorsheeyaa la oran jiray marka sidaa daraaddeed waxaan anigu wasaaradda jaangooyada inaan saaxiib ahaan Allah u naxariisto imka aan nooleen Ibrahim Megaag la oran jiray ayaa maaliyadda hayay marka waxaan jaangooyadu waa guddidii af Soomaaliga loo saaray jaangooyadu waxa lagu sargooyaa cagta la saar jiray saanta la gooynayo kabta laga samaynayo marka waxa taasi wasiirka maaliyadda ku wanaagsan tahay dakhliga kharashka la isla kasiiraya Ibrahim Megaag ba ku riixay Allah naxariistay marka qorsheynta horta sida ku baxday sidaas ahayd oo qorsheyntii sidaas laga aqbalo wasiirkii qorsheynta la baxday aad baan ugu faraxsan inuu magaciisa buuxa u hirgalay oo aynu maanta waxaanu ka hadlaynaa bay qorsheyn tahay marka af Soomaaligu waa waxa koraya waa hadda dhalinyarada iyo mutacalimiinta iyo khubaradii ka hadlayay hal-abuurka iyo dhalinyarada sameynaysa akadeemiyaasha iyo dunida caalamka soo shaqeeyay ee hawsha tawada ee gacanta ku hayay hadda inoo sharxayeen waa waxa maalin walba koraya maalin walba wax lagu beerinayo maalin walba wax ku soo kordhayaan insha Allah taala waxa noqon doontaa luqadaha ugu rijsan ama ugu waaweyn ay noqon doontaa dadka Soomaaliyeedna waxa isku xidhaya dhaqankiisa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo amaankiisa ay noqoto insha Allah taala marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay inagu guuleeyo meel joognaba way noqoto luqad ummadeen iyo dalkeen iyo diinteennaba anfacda inay noqoto waxaan markale ku celinayaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti iyo shacbigeeda iyo dadkeeda doorka hormuudnimada ay ka qaataan iyo dhiirigelinta ay hawsha ka qaataan annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii hawsha naga soo hagaaga inaan dhinacaya ka qabanno insha Allah taala wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh